waxa aan ka hadlayo adduunka iyo beesha caalamka ayay aniga dadka adduunka iyo beesha caalamka ka hadlami qisan idin sheegaya hadda ka hor dadka qaarkiis oo badan waa nool yihiin hal iyo laba oo dhintay waa jiraan oon ogahay intii dhimatay kulligood allah u naxariisto dadka qaarkiis way imaqli doonaan habeen baa la isku soo qaaday dhowr jeer maalin dhaweedan soo xasuusto wataa waa ku qoran meeshayda hooyaday aabahay markaa xamar ila joogay oon jawhar ka keenay lix sanay geerideeda ka hor hooyaday waxay qabtay alzamer miir ma ogeyn meel ay joogto aabahay sokoriy waxa waa hayeen laakiin isagaa xanuunsanaa oo sokorta iyo waxaas uu ku xanuunsanaa laakiin hooyo wax xanuunu kale ay qabtay male laakiin cudurkaasaa taabtay marka saaxiibada ama waalidka ama walaalaha siyaasadda soomaaliya wuxuu kala duuranayay madaxweynihii xilligaas joogay iyo guddoomiyihii marka anigu ii arkayay inaan marka madaxweynaha aragtidiis kasoo horjeedno oo guddoomiyaha baarlamaanka markaas wuxuu lahaa isagana heeb ahaan madaxweynihii isxigeen annaa waalidna waa ii ahaa dadka madaxda ka ah dalkaanna gaar ahaan caasimadana waa ka mid ahaa marka wuxuu ilaa qadiijo aan kula taliyo annagoo meel ku kulansan aan kula taliyo abidkiideed amaan siyaasad taladeeda ku siiyey talada iga qaado ninkaas xabo ma ogey kaas kale maya madaxweynaha ma aragtidiisa markaa qabay oo guddoomiyihii markaa jireen aan ka aragti duwanaa wuxuu leeyahay guddoomiyaha nin wax og waaye caalamkuu ogyahay ninkan abtiga dartiis maa ugu hiilina mayaan ku iri sidaas iyo sidaas iyo sidaas maba iga dhageysanaya marka isaga iyo ninka madaxweynaha ahna waa isku heeb marka wuxuu leeyahay maya ka daa qadiijoy anaa kuu sheega xaba ma garta ninkaa abtiga ah ninkan ha ka harin mayaan ku iri anoo b b cda ka hadlay u dhegaystay idaacad wuu seexan waaye way joogaan waxaa ka mid ah guddoomiye mahad cabdilla cawad dadkii hadda aan ka xusi karo markaas nala joogay intii dhimatayna allah u raaco mudo qofka aan sheegayo iyo qof kaleo hadda xildhibaan oo aada iigu dhowaa saaxiib aan ahayn waa dadkii dhintay ku jiraan iyo qaar kale marka wax badanuu ku celceliyay markaas waxaan ku yidhaha abtii beesha caalamka anigu dan kama lih marka markuu noo imaanayo galabbihii iyo wixii wuxuu arkaa hooyi abo markaas joogo oo meel fadhiyo oon anigu dhex fadhiyo uu mararka qaarkood xitaa u qiiroon jira sida waalidka iyo khadiijo ay ku tahan jeclahay u dhihi jiray bas markaas waxaan ku yidhi abtiyow marka guriga meel kora hooyo iyo aabana degayn annagana meel hoosaan fadhiisan galabtiya marka hoos loo soo dejiyaa oo arkaa casarkii meelahaas markaasu wuxuu dhahay waxaan ku yidhi beesha caalamka aniga warkeeda kuma jiriyaan ku dhah markaasu yidhi maxaa dhacay waxaan ku yidhi beesha caalamka hooyadeena markaa saddex sano alzamarka haya oo aysan ogeyn inay xamar joogto inay jawhar joogto markaasa waxaan ku yidhi beesha caalamka 24 saaca waxay lasoo hadlaan abtiyow hooyay lasoo hadlaan waxay leeyihiin uu dhahay bal iyada weydiiyaan ku yidhi maba garan kartaba kulligood meeshay soo wada galaan telefoonkana laga dhigaa haddana safiiradii baa soo wacayaan dhah hooyaday marka ayagiyaa soo galaaya qadka maxay leeyihiin uu kusoo celiya markaasa waxaan dhaha ma ogiyo weydii horta taasaan ka ahay beesha caalamka aniga waayo waxaan ogahay dalkayga danihii aan annaga ka leenahay beesha caalamka kuwa ka badan ayagaa naga leh dowladaana dalka ka jirta mandate haysato jabtar sabanna waa kasoo baxnay kumeelgaar kuma jiro fursadaas aan haysano aday nagula shaqaysana ciddii nagula shaqaysa kii nala jiraan la jirnaa kii naga jiraan ka jirnaa taas waa cabsi ima gelinaysa marka hadalkooda iyo dhawaaqooda hogaamiyaha tala same waxa waaye waa ka aragti duwan yahay profesor jawaari maalin hadal uu sheegeen dhageysanayay guddoomiyahaygii hore baarlamaanka oo yidhi waa carari jirnay kulligeen waxaan tegi jirna meesha laakiin dowladdan waxay dowladihii hore ku dhammaataa ay ku dhaantaa ayagaa wax u yeeriyeen looma yeeriyo tala samays waa taas miyaan u xaasisanayaa marka talasamaanta aqliga hogaanka qaranka ayaan ku raacnay haddaan shalay joogi jirna waa la kala carari jiray laakiin hadda isagaa in cagaha dhulka lagu haysta keensada siiya fursadda uu qofka leeyahay liminta uu qofka leeyahay ka xaasidna xildhibaanaa jooga ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahdaan madaxweyneyaalaa jooga horay dalkan usoo maray kuwo kale oo han ka leh oo musharaxiin ah oo laba garab ahaa jooga laba kudlad kale ahaa jooga oo saf ah ayagana raba wasiiro horaa jooga wasiira dowladda ka tirsanaa jooga xildhibaano horaa jooga xildhibaano dowladda ka tir diblomaasiyiinaa jooga wasiir cabdisamed hadda ka mid a dadkii oo
oo hadda meeshan igula jiro aan salaamayne intaas aad dalkan joogto war fursadahan dadkaasi waa soo heli waaye taladaas ilaahay waa waafajin waaye talasa maanta isaga ilaahay waafajin maanta kii saas ahaa oo talada ilaahay waafajin waaye han siyaasadeedna leh ka bilow inuu xildhibaan berri noqdo inuu ra-iisul wasaare noqdo inuu safiir noqdo inuu madaxweyne noqdo inuu wax walba noqdo ogna beeshiisu inay 61 golaha aniga aan ka tirsanahay golaha shacabka ay ku leedahay xildhibaan oo 61-gaas inta tawfiiqsadaan ama kudlada musharaxiinta ku jiraan geeskaas ah ama kudlada musharaxiinta geeska kale ah ha ku jiraane hal 61 ku kulmaysana ay cirkii dhulka laysku dhajiyey ay u eg tahay inaan shib ku ahaano oo aan dadkaasoo dhan argagaxay aan dhahano annaga ma jirtee xukuumadda aan ka tirsanahay ra-iisul wasaarahayga uu hogaaminayo 17 September ama xeryaha ku jiraan ama ha ka baxaan xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu nagu hogaamiyo oon anigu xubinta ka ah baa laga rabaa ama waan gaarsiinaynaa meesha aan rabnay ama annagaa ku fashilmayno markhaati baa laga ahaanaya madaxweynahana beri buu ka ahanayaayo xilka waa la kala leeyahy aniguse inta hadalkaasi jiro waa sheegayaa 12 April waa soo noqon doontaa haddaan mucaarad meyar qaba la helin mucaaradka meyar la-aanta keliyaan u digaya anigu dumarnimaa la igu soo abuse gareyn waayey 0.5 nimaa la igu soo abuse gareyn waayey waayo allah subxaanahu watacaala xaggiisaan u noolahay xaggiisaan u dhaartay danta dalka iyo dadka sida ay ku jirtana maantana shalayn aan ugu codeeyey gacantana u taagan berina ugu taagaya haddii allah awoodala ogolaado oo noolahay oo naf igu jirto taas waaye samadoon maxamed mursal waare waa kusoo dhaweynahoy waa ku salaama aada u mahadsan tahay talooyinkaagii iyo fikirkaagii iyo wixii aad soo jeediso oo dhan waa macquul halkaa ku socon ku leeyahay maxamed cabdi casiis labada su-aalood oo ahayd ma jirtaa qorsho nacam waa jirtaa waxaa hadda wasiir beyle oo loo leeyahay sagxaddaa la taagan yahay waxay ahayd qorsho la aruurinayay that's why aan u leeyahay haddii dhaqaale iyo waxa dowladda lagu caawinayo ay jirto hay-adaha kala duwan wasaaradaha kala duwan wasaaradda maaliyadda sida aan kuu leeyahay hadaayt markaan ka hadlayay amniga doorashada markii laga hadlo wasiirka ra-iisul wasaaraha ajeer gareeya dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir wasiirka amniga waxaa fuliya wataliyaha ciidanka booliiska sidaasaa marka qeybaha kale ay u fuliyaan dhaqaale haddii dowladda sideedaba miisaaniyad baa dalkan ku dhaqmaa dal kastana uu ku dhaqmaa bilaanjo sideedaba waa filasho horey waa u sheegay hadday tahay deeq dibadda oo dowladda loogu deeqo war kuwa adduunka hore u mara joogaa loogu deeqaa annaga in nala gacan siiyo wax oo mufaaja-a ma aha